waxaa dhalay boqor oo waxay ku kortay boqortooyo iyadoo la dhalatay boqor cabdallaha haya talada dalka Jordan. Amiirad Haya ina Xuseen oo uu dhalay boqorkii geeriyooday ee dalka Jordan. Boqor Xuseen ayaa waxay muddo ahayd xaaska maalqabeenka bilyaneerka ah maamulaha guud ee magaalada Dubai, Sheikh Mohammed bin Rashid Al Maktoum. Amiirad Haya ayaa ku noolayd nolol dadka qaarkiis ku tilmaameen jannadii adduunka, qasriyo qurxi ku idishahay, baabuurta raaxada kuwoodii ugu dambeeyey uguna qaalisanaa, diyaaradaha gaarka ah, adeega shaqaalaha heeganka ku jira 24 saacadoodba iyo balaayiinka dollar ee ay qoys ahaan u leeyihiin waxay ahaayeen waxa ay dadku ugu malaynayeen inay haysato farxad iyo libin oo dhan. balse waxa indhaha dadka dunida soo jiitay kadib markii ay ka tagtay Dubai iyadoo ku andacoonaysa inay ka baxsanayso amiirka lacagta iyo xoogaba sheegtay ee Sheikh Mohammed. Haya ayaa si qarsoodi ah uga baxday Imaaraadka Carabta iyadoo caawimo ka helaysa diblomaasiyiin shisheeye laguna qaaday diyaarad gaar ah. Princess Haya bint Al Hussein is said to be in fear for her life. While it's obvious the princess and the sheikh have had a massive blow-up, leaving her husband without warning and taking $56 million with her. their falling out is about to get a whole lot more volatile. She's requested asylum and filed for divorce. Amiiradan xariga goosatay ayaa sii qaadatay lacag dhan $56 milyan iyadoo aakhirkii ku dambeysay magaalada London oo ay iyada iyo caruurteeduba ka degeen guri qiimihiisu dhan yahay $150 milyan kaas oo jaar la ah aqalka reer boqorka Ingiriiska ee Kensington Palace. Baxsashada amiiradan ayaa la aqoon sababta rasmiga ah ee ka dambeysay, balse ilaa ku dhowdhow ayaa sheegay inay ka cadhootay sida uu ninkeedu xurriyadii uga qaaday hablo waaweyn oo uu dhalay, kuwaas oo iyaga laftoodu marar hore isku dayay inay ka baxsadaan Dubai, balse la qabtay lana xabisay oo la jirdilay. Shalay oo ay ahayd Salaasa ayaa Amiirad Haya ka soo hormuuqatay maxkamad ku taala magaalada London iyadoo ka codsatay inay maxkamaddu bixiso amar looga ilaalinayo guurka khasabka ah iyo in loo ogolaado inay iyadu caruurteeda korsato. Sheikh Mohammed ayaa isna bartiisa Twitter-ka soo geliyay gabay uu ugu boholo qodayo xaaskiisa fakatay. Arrinta Amiirad Haya ayaa xaalad diblomaasiyadeed ka dhaxdhalisay labada dal waa Imaaradaha Midoobay ee Carabta iyo Boqortooyada Midowday ee Ingiriiska. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.